xilibanka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliyana waxa uu dawladda dhexe ee dalka ku eedeeyay inay ilaaladii ka kaxaysatay gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari kaasi oo mooshin ka yaalo baarlamaanka haajir abduqaadir ayaa warbixinta warkan inoo haya qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ku kulmay aqalka gudoomiyaha golaha shacabka professor jawaari ayaa sheegay in ay sharci darro tahay in ilaalada laga qaado gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isagoo ah bay yiraahdeen masuulka labaad ee ugu sareeya dalka waxana ay ee dusha ugu tooran xilibanada wasiirada ka xukuumadda xasan cali qeyre kuwaas oo doonay bay yiraahdeen duminta golaha sharci dejinta xilibaan Cabdicasiis Cilmi Cali, xilibaan Sacadiyo Yaasiin Haaji iyo xilibaan Nadiifa Maxamed Ibraahim Xabsade ayaa saxaafadda si wada jir ah u hadlay. Waxaan rabaa inaan mar kale meeshan gareeyo ummadda Soomaaliyeed u sheego Soomaalidu ha ogaadeen waxa u haray oo gacantooda ay ku hayaan oo shacabka macnihii ka turjumaan inay yihiin golaha shacabka. Haddii ay tahay doorasho diyaar ayaa loo yahay waqtiga doonto iyo meeshay doonto laakiin waa inay joogaan goob joogayaal ka cadaalad samayn kara oo arki kara waxa meesha ka jira waa haddii doorasho ay tahay laakiin ma aqbalayno ma yeelayno lama yeeli karo in muxuu ahaayey koox yar ay sameeyaan ay yidhaahdaan ha lagu oriyo gudoomiyihii haroosaadkii la bedelay hadda gudoomiyaha la riday wax la aqbali kara ma aha transparent ma aha doorasho ma aha wax lagu qanci kara ma aha doorasho madaxweynaha doorasho ku yimid waa inuu u hoggaansamaa doorasho iyo dastuur inuu u hoggaansamo wey xukuumadda waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro in xukuumaddu ay golihii shacabka inay burburido ay u soo istaagto waa nasiib darro waxaan rabaa inaan inta ka cadeeyo dhalayaasha ciidanka waa cambaaraynaya wasiirka amniga kulligood cambaar baan u soo jeedinayaa khaladaadka ay ku isticmaalayaan oo iyo xoog sheegashada iyo dictatornimada ay samaynayaan oo weli caada taliyayaashii ay derbiyada kaga leeyihiin waxaanu qaban lahayn waa baabi'in lahayn iyo waxbaan leyn lahayn ay la soo istaagayaan derbiga oo kaamarada idinka hortiina idinla yimaadeen xildhibaanaan layn rabnay ay leeyihiin weli caado waa wax inay iscasilaan ay waajib tahay weli caado marka midda ugu horreysa waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka cadeeyo waan maanta idiin sheego bahda meediyaha baarlamaanku waa sharci dejiye madaxweynaha waa dadkii saaray oo positionka xeerkaas ah dadkii u doortay baanu ka mid ahayn annaga dadka xataa aniga waa iga fariin darbiyada waxa ku soo qoraya waxaa arkaysaa xildhibaan baa farmaajaha waxa laga sheegay sidaa iyo sidaa war dadka dadweynaha ah waxa ogaataan baarlamaanku inuu isagu dhalay madaxda maanta joogta hadday tahay madaxweynaha ugu sarreeya xarunta golaha shacabka waxaan leenahay shir laguma qaban karo taliyaasha ciidanka aan dhexdhexaad ahayn wasiiradii aan mooshinka wado sidaas darteed waxaan codsanaynaa inta khilaafkan laga xalinaa oon soo jeedinaya ka xildhibaan ahaan in lagu qabto kulanka soo xigo ee hangarka ama meel koo dhexdhexaad ah oo aan anagu kalsoonnahay waana mahadsantahay haajir abduqaadir warbaahinta SBC muqdisho